السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعبد الناصر oo maantana sidii caadadayno ahayd halka kan idinku soo bandhigi doona barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa arrimaha kala duwan. Waxa aynu maanta liishaan ka saaraynaa ama aynu ka hadli doonaa barnaamijka inoo diyaarsan oo ah barnaamij ku saabsan afka Soomaaliga. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta qaada dhigi doonaa xarfaha laban laabma ee af Soomaaliga ee afka Soomaaliga. sida aynu wada ogsoonahay af Soomaaligu sidiisaba waxa uu leeyahay 7 xaraf oo laban laabma. 7da xaraf ee laban laabma ayaan doonayaa insha Allahu in maanta aynu soo bandhigno ama aan idin soo gudbiyo oo aan idinla wadaago weeraha laga helo iyo sida ay yihiin iyo waxa ay yihiin. waxaynu ka wada dharagsanahay dhammaanteen afka Soomaaliga xilligii lagu guuleystay in la qoro waxay ahayd 1972 ayaa lagu guuleystay in la qoro afka Soomaaliga. waxa si ka horeeyay dadaal fara badan oo khubaradii iyo culimadii iyo raggii aqoon-yahanka ahaa ee Soomaaliyeed ee ku noolaa gobollada kala duwan ee Soomaaliya ay ku jireen halgankaas oo ahaa sidii loo heli lahaa far Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay ku xidhiidho taariikhdeeda, dhaqankeeda, hidaheeda iyo maxaan ku dhahaa sooyaalkeedana ay ku qorato. waxa la yiraahdaa dadaalka lagu raadinayo in la helo far midaysan oo la yiraahdo far Soomaali oo wax lagu qorto waxa uu soo bilaabmay baa la yiraahdaayo ragga qaarkii ay bilaabeen 1950 sida muxuu ahaa Xaaji Muuse Galaal oo kale. waxa la yiri wuxuu ka mid ahaa raggii bilaabay kontonnadii in uu qoro wax ka qoro farta Soomaaliga. waxa ka mid ahaa Kadare, way fara badnaayeen. waxa ka mid ahaa Cusmaaniya, ninkii la oran jiray Cusmaan Keenadiid, way fara badnaayeen. rag badan baa ka mid ahaa ayaa isku dayay in ay kontonnadii wax ka qoraan farta Soomaaliga iyaga oo ugu jira dadaal in la helo far midaysan oo ummadda Soomaaliyeed ay wixeeda ku qorato sida dadyowga kale ee dunida ee inala midka ah. hase ahaatee dadaalkaasi wuxuu soo gabagaboobay dadaalka dheer ee ay soo galeen nimanka odayaasha ah. inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intooda noolna Ilaahay cimri dherer iyo caafimaad ha siiye. ugu dambeyntii 11 xubnood ayaa loo magacaabay in ay noqdaan guddiga qorista farta Soomaaliga. 11kii xubnood ayaa ku guuleystay markaa inay soo saaraan fartan aynu maanta haysano ee aynu wax ku qoranno. bal markaa anna waxaan doonayaa in aan idin soo gudbiyo waxay inoo sheegeen guddigu sidaa wada ogtihiin. waxay inoo sheegeen weedha koobsanaysa 7 xaraf ee af Soomaaliga ee laban laabma ee la yiraahdo manala garaadba. weedhaasi anigoon waxba ka bedelin, waxna ka dhimin, waxna ku darin, bal aniguna waxaan barbar dhigay ma weedhaasoo keliya baa la heli karaa weedh af Soomaaliya oo 7 xaraf ee afka Soomaaligaba laga helo, mise qaar kalena talo waa la heli karaa. halkaasaan yara galayana dee qaar kalean raadiyey, bal wixii aan soo helay raadcadaydii ayaan dabeetana doonay inaan idiin soo bandhigo. weeraha aan soo helay ee tilmaamaya ama ay ku jiraan 7dii xaraf ee af Soomaaliga ee laban laabmayeyba, guddidu waxay inoo sheegtay inay yihiin 7 xaraf ee ku jira weedha la yiraahdo manala garaadba waa manala garaadba. 7da xaraf baa af Soomaaliga laban laabma sida la isku waafaqsan yahay. inkasta oo ay jiraan aqoon-yahano kale oo leh way ka badan yihiin xarfaha laban laabma ee af Soomaaligu, intaa waa ay ka badan yihiin. inta la isku raacsan yahay ee guddigu xilligaa ay soo saareen waa 7da xaraf. waayahay markaa 7dii xaraf anigoo aan kana badin kana yarayn, aniguna halkan waxaan idinku soo bandhigayaa weedho ay ku jiraan 7dii xaraf ee af Soomaaliguba ee laban laabmayeyba. 7dii xaraf ee af Soomaaliga ee laban laabmayey weedho ay ku jiraan ayaan idiin soo bandhigi doonaa. weedha koobaad waxay leedahay beergeel ma doonaa ama beergeel ma doonaa.
haddaad beer u akhrina waa beer geel ma doona haddaad beer u akhrido waayo ereyga beer marka la qoro iyo marka lagu dhawaaqo laba siyood baa loogu dhawaaqa mar waa beerka ku jira uur ku jirta hadduu xoolaha yahay iyo hadduu dadka yahayba waa beer dee haddii beer la yidhaahdana dee waa meeshii la beeranayay zarca laga beerayey ama waxa weye siidhka lagu ridayey ee laga tabcanayey beer iyo beer waa isku dhigid baa la yidhaha ereyada noocaasa kala dhihid isku dhigid kala dhihid qoraalkoodii waa isku mid dhigaalkoodii waa isku mid laakiin maxaa kala duwan dhawaqii baa kala duwan bal u fiirso nirig waa lab iyo dhadig inan waa ereyada af soomaaliga ku jira ee kugu ridaya maskax wareerka qoraalkii waa isku mid laakiin maxay ku kala duwan yihiin dhawaqii ayuunbay ku kala bayrayaan laakiin dhigaalkii waa isku mid inan iyo inan nirig iyo nirig waxar iyo waxar islaan iyo islaan ereyadaasoo dhami waa isku dhigid kala dhihid maxaa la ydhaha isku dhigid kala dhihid beer doob haddii la ydhaho waa inan dee gaadhay gedihii guurka doob haddii la ydhahana waa kuxinta halkaa ragga ka soo baxda marka ninka raganimadiisu ay noqoto buure ama xilliga uu gaadho qaangaadhka waxa weye markaa ereyo fara badan oo noocaasa ayaa afka soomaaliga ka buuxa haddaba weedhaha aan idiin soo gudbinayaa maanta waxaan halkan horta idinku soo gudbin doonaa 10 weedhood ayaan idiin soo gudbin doonaa 10kaa weedhood mid kasta oo ka mida waxaa laga helayaayo ku jira dhexdeeda 7dii xaraf ee labanlaabmayay ee afka soomaaliga kow beergeel ma doonaa 7dii xarafba way ku jiraan ila eega idinkuna qora tiriya ii soo sheega haddii wax ka dhiman yihiin 2 rag baa amaal dooni rag baa amaal dooni 3 dulmar baa noo oogi gabadha dulmar laydhaa ayaa dabka noo oogi way noo oogi waxaan la oogaa waa maxay dee dabkaa la oogaadi waayahay dulmar baa noo oogi aabaloogaa mudi nuura naago bili dameer waxay qurxinayaan dumarkaasi baa laleeyahay dameer geelii buuni oo ramada garaad baa lumi ninka garaad laydhaa baa lumi doona garanaad baa umuli waa gabadh magaceed garanaad baa umuli gabadhii garanaad ahayd ayaa umuli magan baa rimaali magan baad rimaali maraado oo laba nuugi waa ri maraado ah oo laba nuugayso maraado oo labo nuugi saasaa loo jeeda maanta waxaan ku soo gabagabaynayaa halkaa 10 weedhood baad ku haysataan 10kaa weedhood mid kasta oo ka mida waxa ku jira 7dii xaraf ee labanlaamayey ee afka soomaaliga ayaa ku jira markaa waxaan jeclaystay insha allahu tacaala bal inaan idiin soo gudbiyo in ay jiraan weedho kale oo af soomaaliya oo ay ku jiraan 7 xaraf ee labanlaabmaaba oo aan ahayn weedhii xilligaa 27kii guddidu ay qoreen ee ahayd manala garaadba in qaar kalena la heli karo maadaama uu afkeennu yahay af hodana oo uu yahay af aad iyo aad u ballaaran oo weli waxyaabo fara badani ay ka yihiin qabyo sida naxwihiisa iyo afmaldahanihiisuba waa qabyo waxay u baahan yihiin in qoraalkooda la sii amba qaado oo waxa weeye howlo badan laga qabto iyagana waxaynu leenahay guddidaa inta dhimatay allaha u naxariisto intooda noolna ilaahay maxaanku idhaahdayey cimri dharar iyo caafimaad ha siiyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin barnaamijka inoo saara subscribe like and share
si uu u gaadho inta kale ee aanu gaadhin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.